waxaa maanta sharaf inoo ah farxad inoo ah in aan taaganahay munaasabad dhagax dhig ah degmada xamarweyne oo iyada maanta isu diyaarisay inay sameeyso waddo muhiim ah interlock oo gaarayso cabirkeeda 3664 mitir iskuweer ah oo runtii isu socodka ganacsiga bulshada dhaqaalaha amniga muhiim u ah waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada xamarweyne oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha degmada oo ayagu runtii gartay muhiimadda ay leedahay waddadan iyada ah in lagu sameeyo interlock si loo horumariyo caasimadda magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xamarweyne oo iyada oo dhaxad u ah marka laga hadlayo magaalada muqdisho waa degmo qadiimi ah xadaari ah oo runtii wax badan kulansatay ayna ku taalo xaruntii fisha gubernaa ee lagu arriminayay dowladda hoose ee xamar iyo xarumo kalenta oo muhiim u ah maamulka gobolka banaadir waan u mahadcelinayaa mar kalenta maamulka degmada oo kaashanayo ciidamada ilaalada deegaanka xamar iyo taliska booliska degmada xamarweyne iyo bulshada runtii qaybaheeda kala duwan isxilqaanka ay muujiyeen oo maanta ay ku garteen in ay waddadan iyada ay hagaajiyaan kana soo saaraan waddo runtii u qalanto degmada xamarweyne intaa kadib bulshada waxa ay ku hormartay waxa weeyaan waa iskaashi waa wax wada qabsi qof kale wax ma qaban karo cid kalena wax ma samayn karto laakiin maanta iskaashiga runtii ka imaanayo bulshada gobolka banaadir iyo maamuladooda oo xaaladaha ii sheegay horkacayaan maamulka gobolka banaadir waxay muujinaysaa in magaalada muqdisho ay ku tallaabsanayso horumar iyadood arkaysaan in maanta muddo sanad ah waddooyin laamiya ah qaarkoodna xarig laga jaray kuwana dhowaan xarig laga jari doono oo shaqooyin mugla ay socdaan iyadoo misena ay barbar socoto waddooyinka magaalada muqdisho in laga dhigayo interlock oo qaarkood maanta ay bagabago marayaanba waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala degmada xamarweyne oo runtii maanta aan u taagannahay munaasabadan iyada ahna in dhaqsala ay noogu dhammaato insha allahu tacaala bulshadanu ay qayb ka qaadato horumarkan asiga ah misena la ilaaliyo nadaafadda isma kale waxtari maayo haddii aan waddada aan ilaashanin nadaafaddeeda iyo bilicdeeda ayn anagu quruxsanin waxaan kaloon rabaa hadduu eebbe qadaro dhammaan dadka waddada hareeraheeda degan ayagu ku ganacsanaya ama siyaabo kale mataqaana ishaagu u deganaa inay isaga baxaan oo waddadan aysan dhicin in dib dambe loogu soo laabto kuwa hadda la diyaariyey ee la hagaajiyeyna mudan guddoomiye waxaan kaa rajaynaynaa inay sidoo sii ahaadaan bulshadan saas adullahi yihaahdo ay nagu aqbasho naguna qaadato waxaan ku jiraa horumarkooda waxaa ku jira bilicda degmada waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala degmada xamarweyne qorshayaasha maamulka gobolka banaadir u diyaarsan annagoo eegayno inay noqon doonto degmooyinka gobolka banaadir mid ugu horumarsan insha allahu tacaala waqtida soo socdo iyadoo agsoon tihiin duqa magaalada muqdishona inuu u ballanqaaday muddo laba bil ka hor ahayd in waddada via roma la dhexdhigi doono lana dhisi doono iyadana hadduu aabi qadaro maalmaha soo socdo qorshahaas asiga ah wuu fulayaa insha allahu tacaala sida loo ballan qaaday waxaan ka rajaynaynaa degmada iyo bulshada degan iyo ganacsatada suuqa xamarweyne dhammaanto igoo iskaashanayo inay maamulkooda gacan siiyaan contributionka dhankooda mataqaana kaga aadanna qaaraankuna ay la baxaan jaab gacanta ay geliyaan waxa ay haystaan ayaan waxaan diyaar u nahay waxaan ugu darno oo aan kabno insha allahu tacaala qoraxo aada u kool dartii waa mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa hadduu aabi qadaro waddadan oo quruxsan oo maasha allah ah oo noo dhisantay inaan isu soo laban doono xarigjarkeeda waana noo dhex dhigan yahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu